kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawadeel kusoo dhawaada warka dunida ee telefishinka dawladda Puntland qodobada wararkan idin haynaa waxa kamida madaxweynaha dawladda Puntland Sayid Cabdullaahi Diini ayaa magaalada Boosa kusoo dhaweeyay wakhti uu hoggaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Shirka golaha xukuumadda dawladda Puntland oo ka qabsamay garowga waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga la dagaalanka iyo daafurka ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland oo baaq u soo jeediyay gaadiidleyda ku aadan canshuur bixinta. Magaalada Wardheer waxaa kulan ku yeeshay wasiirro ka tirsan xukuumadda dawladda Puntland iyo mas'uuliyiin ka socotay dawladda Itoobiya iyo dawlad deegaanka Soomaalida. Magacaygu waa Xaqir Maxamed Faarax. Qodobadiyo dhamaystiran. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha dawladda Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa ku soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxay yeelan doonaan wadahadallo ku aadan dhinaca siyaasadda iyo ammaanka. Wariyaheena Maxamed Xirsi Jabra ayaa nooga soo diray warkan Boosaaso. Madaxweynaha dawladda Puntland Sayid Cabdullaahi Diini ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madobe iyo wafd ballaaran oo hoggaaminaya oo soo gaaray gudaha Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhaweynta madaxweynaha waxaa sidoo kale qayb ka ahaa golayaasha kala duwan ee dawladda, maamulka degmada, maamulka gobolka Bari, taliska qaybta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso salaan la dhaqaaqay dadweynaha iyo mas'uuliyiinta kala duwanaa ee ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Madaxweynaha dawladda Puntland Sayid Cabdullaahi Diini ayaa soo dhaweynta kadib la hadlay warbaahinta isagoona wax lagu farxo ku tilmaamay imaanshaha Axmed Madobe ee gudaha Puntland. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay bisha 1aad 16-keedii 2020-ka magaalada Boosaaso ee magaalada madaxda ganacsiga u ah Puntland ku soo dhaweynay wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, baarlamaanka garsoorka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka jooga ee soo wada dhaweeyay, waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo deegaankoodii in ay yimaadaan. Waxaan ku faraxsannahay iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu Boosaaso soo booqday ay tahay dhowr jeer oo hore uu garow iyo gaalkacay iyo marar kala duwan u yimid. Waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan magaaladan waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhisma ahaana ugu horreeyay Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd midii labaad. Waa labada maamul ee labada cirif ee Soomaaliya la sheego Ras Kambooni iyo Ras Casayr Gardafuur ay ku kala yaalaan. Waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya oo dhan labadii daraf. Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhaweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyayna meesha ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqday inay noqoto Puntland sharaf gaar ah noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland-ba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo
maareeyay in hor socodkooda maamul inay qayb ka qaadato marar horena ee gacan weyn ka geysatay haddana waxaan rajaynaynaa Jubaland iyo maamulada kale taba maadaama ay ahayd maamulka ugu horeeyay inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya uu qaatay waa nidaam ku cusub dalkeena waa nidaam u baahan fahamkiisa u baahan waqtigiisa marar badan waxay Jubaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalisimka xaq dhowrka xeerarka iyo dastuurka iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto iyada oo magaalooyinka ama isteediyada qaybtood marxalada adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin waxaan rajaynaynaa muddada inala joogaanna wixii kaleeto arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba inaan ka wada hadli doonno saxaafadana mar kale la wadaagi doonno aad baa u mahadsantahay madaxweyne soo dhawaaday waqtigaaga madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa ka mahadceliyay soo dhoweynta ballaaran ee madaxweynaha Puntland iyo shacabka reer Puntland ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaan rabaa madaxweynaha labada gole isimada dhammaan bulshada kale ee reer Puntland gaar ahaan reer Boosaaso iyo soo dhoweynta aad iyo aad u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa uu na caawiyo xagaa maanaan imanin inaan aad uga mahadcelinayo soo dhoweyntaas aanan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sharaf baa inaan noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado waan garowa dhowr goor baan laakiin hadda sida madaxweynuhu sheegayo sagaashankii ay ugu dambeysay Boosaaso weliba may ay ahayd oo bil kulul ah aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan wax badan oo looga baahnaa Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland kasoo kow Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaaso laga dhisay markii jamhuuriyadda cusubada la dhisay dhaqaalaha Boosaaso inta badan saldhigu ahaa taa waa mid ay reer Boosaasona mudan yihiin oo rabo inaan aad uga mahadceliyo taariikhday ku leeyihiin intaa waxaa ii dheer waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah aanan jecelahay insha allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd iyo isteediyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda maxaa tu gaaro labada isteed ka dhaxaysa maxaa inala gudboon oo samayn karaa xaggee loo socdaama talooyin badan oo aan isweydaarsan karo iyadoo annaga Jubaland oo ogtiin inay idinkana dambaysay wax badan oo khibrad iyo waayaragnimaan aan uga baahanahay Puntland waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynayo inaan wax badan ka kororsan doono warku uu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ahayd inaan idiin mahadcelinno soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso waxaana rajaynayaa in kulankan uu noqon doono mid taariikhi ah sida ay u tahayba inaan Boosaaso u soo gudubno inaan insha allah wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto aad baan madaxweyne idinku mahadcelinayaa adiga dowladdaadii odayaashaba waxaana idiin rajaynayaa insha allahu meel fiican baad maraysaan inaad sii socotaan annaguna aan idin soo gaadhna maxamed xarsi jabra raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland Boosaaso shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo shirgudoominayay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa toddobaadkan looga hadlay amniga guud la dagaalanka ayaxa iyo sidoo kale daafurka ururka xirfadlayaasha caafimaadka xuska halgamayaashii darawiishta iyo soo bandhigista istaraatiijiyadda wacyigelinta iyo arrimo kale
كدين مركي كلان كاسي سويد لادي وزير كوزارة دور فافنتا دولة بنتلان علي حسن أحمد سبري أي وربعين تلو داقي قضب بداسيوك وكله أو كلان كا خميسي لها هي وزيرة تدوبات كان لوغا هادلي مانتو عاي بيشو تاي تاريخ دو اللي هي طبانك بيشو سنة ولي لباكون يلواتن وحالقو قبط وحاقب صومي يقولي هي محايتو شركي خميس لها يقولها حكومة ده وكان عاي وسارة مالية ده وركو وسارة مالية ده وحالقو لفقوري شركة خميس لها وسيدة عادية ها أربعها أمنية لو محايتو وسارة أمنية وكسو تشيدسي أمريكا ودن كنا وولاك سيئة وانا حسولون يهي وصارت ده محايا هاي توي ديگان كبارها إيو إسبدر كعملات إيانا وحاي كور بحيصي أولاق اللي قيستي محايا توي أرمى هاي أيحة أو إن بدن محايا هاي توي ديگان كبوتلان لباتكو هاي إمن كنا كسو أسبونا دي حدا قدالغو سو أسبونا دي قبل كقردفو يلا دقالنا كأي وسارة كله شفته يا حكومة دو وحلي ها كرون كرلا وكجت جم ماشة يا سيدا محاي هاي توي أردو وسارة دو أي استعمال سوق لوجو استعمال يلو جود برجويو يسوق عمر بصان لقنا يا كيهرا وحاجة سعودي قلبه قول كيمي كان ندلك يوم بكيمي مركا كاسبو دولا واجد به منه وكل لا وسارة دو أربعة سكور بحسي وسارد بره أريمه جوده وحيكور بحيث أن أيت محيط أريمه أن روبك وحي يليان إيل أن أو دور وسارد هالك أتجن يانا ور بحيث تبغى لقى اللي جست يصير وخلقه كمان يو جدية دي الله صار قدفو يوم حي هاي توي با يانا كور بحيي أن قول ما تخلص سمين لوك بلن قاضين لوك سمين يودون كهير كي مريان أن وسارد أن عافي ماتك أي يانا وحيكور بحيث أورك الحرف الله يعشى وسارة عفماتك يرى دافر لقصة معين اليوم بحي هاي توي أرنتا وسارة دور فافنتا يرى وحي سوق بسي وحلا يرى هذا نتيجة استراتيجية وعي جلنتا أو يرى جروح حكومة يرى أي سوء آخر يخمس دبر لسكو صار نغنى يوم أرمها أسبا إنت بدن ما أنت دير دلوق سارة شركة حكومة ده وحنا قدومين هي مدحوي لك حجينك دولة بطلة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزيرك وزارة مالية دولة بنتلان مدن حسن شريعب قال أي وحى وكه الله أرمها قادس عشورها وحنسد وكلبا قصو تشيدي كوادن إن أي بحيان عشورها قاد دليل ذاك لدون بنتلان كردقن وحا او قاد اللي ده حسين اللي شقيان لامها أمانكا سياي سيهو فنوكو قادان عشورها سلامر كانا لو إلالية أمنقا قود شين عبد أحمد اياك ورمي وزير كوزارة مالية دولة بنتلان مدانة حسن شريع عبدية ايا شايقين قودهان قبلة بنتلان اي كبلاودين أولاليه عشور تقاديدكا بلشد الرئي بنتلان اي وزير كو كتل مامين ايهين دادو ناكسن وزيرك ايا بلشد اسو جيدين بحيان عنشور تكوه جبتلان شغيان اذا ماذا اي شغالها الدولة دا مدانا حسن شراع عبدي وزيرك وزارة مالية الدولة دا بنتلان وهذا الكيس السي وطا ايا شايقين دولة دا اوهو قاميو مدحوين سيد عبد الله الدني اي كاقو انتا ان بنتلان لغاسم ايو هرمر كو ادن اذا ماذا عافيماتك سويد امنيغا هرمرك كابياش دغالها يشغى عبور لوسم يدن يردى تاسين او كوتل مامي ان اي ايمان كريسو مركا لقرب استاق الدولة دا لانا بحي عنشورتا ملشد كوة جيبتاي ايو يرو وزيركو مدانا حسن شرع عبدي او فرين ادرا اذا ماذا الدولة دا يكسو عن براها كنترول اي ديگانا دا بنتلان ايا شيغن اذا ماذا الالادا عنشورها وفر ايو ان اي سندين كرين غاري لقول ايها عنشور تاسين او شيغا ان للاسعود دغدغاق والبا ونا رجينا يو إن عشورتا اي بحيان قاديد كي يقودهان بشعبكا تاسين او كوتل مامي إذا مدى إني واجباتك اللو إقمضي اي هايان شين عبد أحمد أربعين دولة بنتلان قروي وزيرا كاترسان حكومة دولة بنتلان ومالمي يقودن بي سفركم مري ديگانا كاترسان قبل كاد دولو اي دولة ديگان كا سومالي دا ايا وحا اي كلان كلا يشان مغالا دا وردير مزولين كسعوتا دولة دا يتوبية اي دولة ديگان كا سومالي دا وجهدka shirkani waxa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada nabadgelyada iyo xuduudaha wariyaha naajama fandhe ayaa ino si aan baqaday
وفدقان وقايمين يوسير كاريماها قدها بنتلان محمد عبد الرحمن لمن عادو يسوكوشيرا لبادا قولا الدولة دا اياه قاري مقالة وردير وحين شرر كلاقاتين مدح كسعوتي دولة دا ايتوبيا يا دولة ديغان كسوماليدا وچيد كشرر كايا كسابسنا اتكاين تا اسكاشيغ نبادا يا حدودها دولة دا بنتلان ايتوبيا خاصة حد كاكرحي ايا دولة ديغان كسوماليدا يا دولة دا بنتلان يا دولة بادا دينا لايسكو افكرتين لايسكا كاشدو امنiga nabadgelyada horumarinta iskaashiga dhaqaalaha sidoo kale shirka intuu socday waxa looga hadlay ka hortaga iyo maareynta qulqulka muhaajiriinta Itoobiyaanka ee u soo tahriibay gudaha Puntland iyo sidii gacan laysaga siin lahaa wafdiga ka socda dawladda Puntland oo hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxa safarka ku weheliya wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdullaahi Cabdi Xirsi Cabdigafaar Xange wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha wasiirka xigeenka wasaaradda amniga عبد الله مختار جيته أقسم هذا النبض وجود خليفة عيسى مدن لطليها دنك أمني جنب دحونا بنتنا حلبان عبد الرحمن راره يقدوميها قبل كعين جولاد دنك إيتوبيا وفدي كسعودي وحه قامني تليها عيدا كملترج فدرالكا قيب تهرج بري جنرال سوتو بلاي وحنا سفر ككوه ليه كحجان كهجان كدولة دجان كصوماليدا تليها عيدا كجار كدولة دجان كصوماليدا تليه كحجان كبوليس كدولة دجان كصوماليدا قنصل كدولة إيتوبيا وفدي بنتنا جنرال مبروتو قدوميها قبل كدوله سراكيل معمول يهادها أمني جهر فدرال الدولة إيتوبيا iyo kuwa maamulka deegaanka Soomaalida ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaan Cad ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha shirka looga hadlay shirka ujeedadiisu waxay ahayd koowaad inaannu ka wada hadalno sidaan u soo kaashan lahayn arrimaha amniga labada dal Puntland iyo dawladda Ethiopia waxay leeyihiin xuduud aad u dheer xuduudda ugu dheer ee Soomaaliya la wadaagto Ethiopia waxay la wadaagtaa Puntland waxaana ka wada hadalay sidii aan ugu wada shaqeyn lahayn sugista amniga xuduuda ama xuduudahaan si kala weeraado waxaanu ka wada hadalay dadka dambiilayaasha ee ku dhumanaya ama u isticmaalaya xuduuda labada dal inay ku dhuntaan ama ku fakadaan sidaan ugu wada shaqeyn lahayn sugistooda iyo in maareeyta la iswaydaarsado waxaanu ka wada hadalay si amnigaas loo adkeeyo xuduuda waxaan iyadana ka wada hadalay sidii dawladda Ethiopia ee dawlad ballaaran ee geeska Afrika ay gacan nooga siin lahayd dismaha dhinaca amniga ee hay'adaha amniga Puntland ee sidii gacan nooga siin lahayd dagaalka ballaaran ee kula jira argagixisada ee sidii ay noogu haabi lahayd ama u dhislahayd tayada dhinaca ciidamada dhinaca tababarada iyo dhinaca agabka intaba ayaan iyadana ka wada hadalay waxaanu ka wada hadalay inaannu si dhow u wadaagno xogaha la xiriira amniga waxaan kaloo ka wada hadalay mas'uuliyiinta halkaan ku shiray inaannu iska kaashano sidii loo xakameyn lahaa qulqulka muhaajiriinta ka imaanaya dhanka Ethiopia iyo kuwa magafayaasha u socda ka imaanaya dhanka Soomaaliya intaba ku-xigeenka hoggaanka ismaamulka Soomaalida Cabdullaahi Cabdi Aadan ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin in dawladda Puntland ay kala shaqeeyaan dhinac walba shirkan waxaanu kaga wada hadli doonaa ama aynu ku gorfayn doonaa ku adkeynta nabadgelyada labada deegaan waxaan ognahay isku hal cadow inuu nahay waxaan ognahay xoogaga ka dhaqdhaqaaqa Puntland ay la halganto al-shabaab iyo kuwa la milka Daacish haddii aydan idinku la halgamaynin ama aydan la dagaalamaynin xaggana miyaysan gudbi lahayn saamaynta ugu ballaaranna aynagu yeelan lahaayeen marka waxaan idinka mahadnaqaynaa marka koowaad dadaalka xoogga leh ee aad gelisiin la dagaalanka argagixisada ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka militariga federaalka ee qaybta hararga ee bari jeneraal Sauto Balay ayaa dhankiisa kulanka ka hadlay dhanyaba kul dhinaca ayaga linnuwaay baachaasowno waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno kadib Cabdullaahi indhaalow sidii Cabdullaahi baa u sheegay አንደኛው አሁን የጸጥታ ችግር ምን አለን ሁለታችንን አተባብረን እንሰራ የምንችለው ነገር የሚለው ነው ሀዳ አምል ተረደ ችርታ ማይታይ ኦ ለበደን መንታ እስከ ካሸኖ ለበደን ድናዕባ አይኑ ወህከ ቀመለይኑ ለምሳሌ በልመተለን ኮንትሮባንድ ወትረባንካ ከዚህም ከዛም ወንጀል የሚሰሩ ሰዎች ዳትከ ለበደን ድናዕባ ደምብየደ ከገለ ሕዱድ እሱ ዳፈያ አልሸባብ ጋር ተያዘ አልሸባብ ከሐላዳ ለሐሪራ በቦርደር የሚያጋጭ ነገር ከጎሳ ጋር ተያዘ ምን ችግር አለ? የስኩ ዳዕያ ሕዱድያ ከት ሕዱድ ተከጅራ ወቀበለ ዳ ለህመረያ ጫማ አብዱራህማን አህመድ ወርባህን ተደውለደ
gudoomiyaha ururka haweenka Puntland khatra warsame jaamac oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka maqnayd gudaha waddanka isla markaana safar caafimaad ugu maqnayd dibadda ayaa ku soo laabtay caasimadda Puntland ee Garoowe waxa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe waxaana soo dhaweynteeda ka qaybgalay qaybo ka mid ah ururada haweenka dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Garoowe way iskacaytay ayaa noo sii ambaqadays ururada haweenka ururada dhalinyarada gudoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Garoowe arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland oo muddo dhowr bilood ah safar caafimaad ugu maqnayd dalka dibadiisa dadkii ka qayb galay soo dhaweynta oo sitay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada gudoomiyaha ayaa madasha ka soo jeediyay hadallo ay ka mid yihiin buraanbur oo ay ku dhiirigelinayaan gudoomiyaha garoonka diyaaradaha General Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe oo ay ka soo degtay gudoomiyaha ururada haweenka Puntland khatro warsame jaamac ayaa dadkii soo dhaweeyay mid mid u gacan qaaday ugana mahad celisay soo dhaweynta dadkii garabka ay qabtay oo sababta uu ahaa inaan dhaqtar tago iskuna soo daaweeyo dalkana u soo noqdo una shaqeeyo dadkan halkan taagan ayaa weeye gabdhahaanu waxay diyaar u yihiin dalka inay difaacaan gabdhahaanu dalka waxay diyaar u yihiin dalka horumarintiisa inay ka mid qaataan waxa way aad baan ugu faraxsanahay maamulka jira waana la shaqeynaynaa shuruullaan baan kula shaqeynaynaa nabadgelyadaan ka shaqeynaynaa horumarkaan ka shaqeynaynaa soo dhaweyn kadib gudoomiyaha ururada haweenka ee sagaalka gobol ee Puntland oo xafiiskeeda warbaahinta kula hadashay ayaa ka warbixisay safaradii caafimaadka ee dalka dibadiisa ugu maqnayd iyo in ay shaqada sii dardargelin doonto haweenka Puntland ayay ugu baaqday inay gacmaha isqabsadaan meel kastoo ay joogaan si ay u noqdaan kuwa hadaf leh aad waxaan ugu faraxsanahay xafiiskii Puntland ee haweenka ururada haweenka Puntland oo aan maanta anoo caafimaad qaba aan ku soo noqday dhammaan waxaan salaamayaa haween weynaha Puntland meel kasta ay joogaan iyo shacabkayaga wanaagsan oo wadaniyiinta ah oo mar walba heegan waa horumarinta ee dalka oo ah haddaan inii ka waramo anigu waddanka waxaan ka maqnaa afar bilood baan ka maqnaa afarta bilood arrin caafimaad baan ku maqnaa waxa igala qayb qaatay Puntland caafimaadkayga igala qayb qaatay Puntland dhismaheedu waa wax la wada ogyahay iyo dadaalka dheer aan u soo galay dadaalka gaarka ah oo ay gabdhaha iyo isha naxariista leh oo ay gabdhaha ku fiirinayaan waa waxa lagu farxo waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo odayaasha iyo dadweynaha iyo in la isku xirnaado baa gabdhaha Puntland ka codsanayaan in dalka horumarintiisa dhaqaalihiisa difaaciisa waxqabadkiisa in laga wada shaqeeyo gacanta la wada qabsado ayaan ugu baaqayaa gabdhaha haweenka Puntland caafimaadkaygu boqolkiiba boqol waaye si fiican ayaa loogu soo guuleystay maantana dalka shaqooyinka aan u qaban jiray sidii baan ugu qabanayaa haddii ilaahay aan shuruud lahayn isku xirnaanta haweenka ayaa loo baahan yahay Puntland inaan isku horeynayso inaan isugu xirnayn haddeerna aan isku xirnaano meel kastoo la joogo miyiga magaalada xafiiskan wuxuu u shaqeeyaa arrimaha haweenka Puntland ururada haweenka Puntland xafiiskan 350 qoys buu hayaa Suweystaac Maxamuud Puntland TV Garoowe waataay dawdayaal waxaan soo gaarnay qaybii dambe warka intaan soo xirinana xusuusii qaar ka mid ah qodobada warka ugu door korona magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa lagu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan
wasiirka golaha xukuumadda dawladda Puntland oo looga hadlay arrimaha amniga la dagaalanka ayaxa daafurka ururka xirfadlayaasha caafimaadka xuska halgamayaashii daraawiishta iyo qodobo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland oo baaq ka soo saaray arrimaha canshuuraha iyo gaadiidleyda diida canshuuraha gudahan daawadayaal waa naga intaa warkii dunida aad kala socoteen Puntland TV wuxuu idin kaga imaanayay xaruntaan ku leenahay garowa waxaa idin soo jeedinaysa anigu qarin maxamed faarax dhinaca farsamadana waa faysal mursal inta aan warkan warkiisa kala kulmayno daawadayaal waxaan idinkaga tageynaa dhammaanta iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.